degmada Buurtiinle ee gobolka Nugaal ayaa laga daafuray xarun caafimaad oo lagu magacaabo Shafi Medical Center oo ka kooban qaybaha kala duwan sida supermarket iyo qaybaha caafimaadka hooyada iyo dhallaanka. Xafladan lagu daafuray xarunta caafimaad ayaa waxaa ka qayb galay dhaqaatiir, nabadoono, ganacsato, guddiga horumarinta haween, maareeyaha biyaha iyo maamulka degmada Buurtiinle. Ugu horeyn waxaa martida kusoo dhaweeyey xarunta caafimaad Dr. Cabdullaahi Jaamac Dheere, maamulaha xaruntan, wuxuuna sharaxay xaruntan iyo dhaqaatiirta ka howlgalayso. Sidoo kana waxa uu xusay in maalin walba oo Khamiis ah ay fursad gaar ah oo bilaash ah helayaan barakacayaasha degmada Buurtiinle, halka dhaqtarka ka howlgalaya xarunta caafimaad oo isna dhankiisa uu ka hadlay khibraddiisa caafimaad. Xaruntani waxaan fagarkeeda inagu dhalatay waxa weeye saddex bilood gudahood ilaa afar bilood meelahaas baan xarunteeda waday. Runtii xaqiiq ahaana waxa igu dhaliya waxay ahayd Buurtiinle dadkan aan aqoon waxa u maleeyaa inay tahay degmo, laakiin degmo way ka ballaaran tahay. Waana heer waxay maraysaa inay gobol ay madaxa la gasho ama gobol qaadan karo sidii xaqiiq ahaan loo fiirsho. Baaxadda hadda iyadu ay ku jirto oo degaan ahaan iyo population-ka dhexdeeda iyo village-ka ku hareeraysan ay leedahay iyo total population-ka Buurtiinle hoos yimaada iyo village-keeda, taas ayaa mtaana waxay igu haysay iyadoo xarumo runtii xaqiiq ahaan ay aad u shaqeynayay ay degmada ku lahayd inaan mataqaana tan aan abuuro. Oo runtii xaqiiq ahaan aan rajaynayay inay labada xarumood kaliyood baahidii caafimaad ee degmada Buurtiinle inay mataqaana xalay ay kaabto xarumihii ka jiray horey ee khayr baan la siiyo dhaqaatiirtii awal ka dadaalsay degmada Buurtiinle. Runtii xaqiiq ahaan waxaan u soo qabtay reer bulshada mataqaana reer Buurtiinle. Runtii waxa weeye waan jeclahay inaan fagarkayga iyo maalkayga Buurtiinle aan la dhaafin. Waana sida qofka bini'aadamka laga doonayo xaqiiq ahaan, oo wax weeye degmo kasta iyo guri kasta iyo magaalo kasta iyo meel kasta oo horumar waxa horumaraya waxa weeye waa dadkooda weeyaan. Khamiis kasta inaan meeshaan ay ka heli doonaan xarumaha qaxootiyada iyo qayb kale oo kamid ah tuweynta ayagana aan u sheegnay, rag ayaga kamid aan u sheegnay inay computer free ah ka heli doonaan iyo computer xalay Paris free ah, lambar free ah inay ka heli doonaan. Degreegiga hore caadiga ah waxaan kasoo baxay jaacada Hargeysa 2016-kii ayaan qalin jabiyay. Laba sano oo waxaan kusoo darsaday nutrition amba human nutrition and dietetics oo iyaduna ah nafaqeynta iyo xanuunada nafaqo darrada ka dhasha iyo sidii loo maareyn lahaa. Marka insha Allah waxaan doonayaa insha Allah bal inaan contribution-kayga iyo wixii khibradayda iyo waayo aragnimada intaan soo joogay inaan iyada reer Buurtiinle wax ku daro. Sidoo kale dhaqaatiir nabadoono, guddiga horumarinta maareeyaha biyaha, mas-uuliyiin ku hadlay afka shigadaha Golis Samuel, ganacsato iyo mas-uuliyiin kale ayaa si wadajir ah munaasabadda uga hadlay, iyagoona bogaadiyay waxqabadka xarunta cusub, sheegayna inay ku faraxsan yihiin inay soo dhaweynayaan xarunta caafimaad. Isbitaalka Shafi Medical Center degmada Buurtiinle laga furay iyo dhaqtarka cusub baa soo dhaweynaynaa. Degmadu waa u baahan tahay in xarumuhu kordhaan, adeeggu siyaado. Waan soo dhaweynaynaa xarunta. Dhinaca kale, Dr. Mursal oo isagu classmate-kaygana ahaa, my close friend ahaa, waxaan leeyahay isagana kusoo dhawo Buurtiinle. Buurtiinle iyo wanaaggeyga anigunba iga muuqataa baan odhanayaa, anigu badigaarki. Waxaan leeyahay reer Buurtiinle insha Allah ka faa'iideystaan dhaqtarka. Buurtiinle ahaana waxaan leenahay runtii waa suu sheegay magaalo baaxad weyn oo horumar badan laaran ka socdo, gaar ahaan dhanka caafimaadka. Marka Dr. Cabdullaahi runtii 30 sano u dambeysay Buurtiinle caafimaadkeeda wuxuu ku ahaa ama Puntland-ba cududa koowaad lagu xisaabtamo. Aad baan u soo dhaweynaynaa, waxaan leenahay Allaah barakeeyo, Ilaahay ka dhiga mid anfacda dalka iyo dadka labadaba. Runtii sida aynu horeyba ugu ballanaadeen inay bulshada reer Buurtiinle iyo akhyaarta kale ay noo imaanaysaa in maaragtay magaaladan Buurtiinle qofalbada wax ku soo kordhin kale ku soo kordhiyo. Waxaan aad iyo aad u soo dhaweynaynaa kuna faraxsannahay inaan ka soo qayb galo furitaanka Shafi Medical Center oo ah xarun cusub oo lagu soo kordhiyay caafimaadka degmada Buurtiinle oo wax ka qaban doonta sida nolo sheegay hooyada iyo dhallaanka oo ah meelaha ugu daran oo dadku aad iyo aad ay ugu baahan yihiin. Waa soo dhaweynaynaa isbitaalka cusub ee nagu soo biiray. Waa horumar xaqiiqatan magaalada ku soo biiray ee loo baahnaa.
وحن وفائد سيدنا إن شاء الله تعالى سيدان كوهر وفائد سني رنتي آد بان السوء دويننا هدان هاي دقم رير بورتين لأ وحكستو أوهر مرأة ودقم دكسو كردية هدان نغان لها عافيمات يهدان نغان لها دوحكستو أوبا أي دقم دو أوبا هانتاك وسوء دويننا قار أهان بمناسبة وحن سيقار أسوء دويننا شافي ميديكال سنتر ورنتي قبانا يا أذيقيو أساسي ومهيمة وبرتين لأوبا هانتهاي شافي ميديكال سنتر رنتي معمولك ودخترك مرسل خشفي عن وآدي أدوان أكسن ومركبنا على له بشيغان وعبد الله الشيغان معمولك هذه أدبان السودة وينينا إن شاء الله تعالى gudameentii xogayaa dawladda hoose ee degmada Buurtinle oo soo xiray xafadaha xarijarka ayaa waxa uu ku aamanay mas'uulka xarunta horumarka oo degmada ku soo kordhiyay sida halkan laga sheegay xaruntana waa xarun caafimaad oo cusub oo degmada laga furay ee meel center oo magaalada dhexdeeda laga furay ee waxa weeyaan isugu jirta qaybo muhiim oo inpatient iyo outpatient qaybaha laga xusay ee pharmacy iyo qaybta laboratory iyo supermarket qaybo fiican bay isugu jirtaa ee Cabdullaahi aad iyo aad ugu mahadsan yahay dadaalkaasi in badan ayuu soo waday runtii ee wuxuu kaloo keenay sidoo kale dhaqaatiir dhaqtarkan halka waxa la keenay meel kan ka soo shaqeeyay haddana Buurtinle ka shaqo bilaabaya Mawlid Maxamed Kooshin warbaahinta SBC degmada Buurtinle